madaxweynaha madaxweyne ku-xigaha madaxweynihii hore madaxweyne ku-xigayaashii hore intan shirkan caawa isugu wada timi waa idin wada salaamayaa anigu waa iyadan hargeysaan baa u badbadnaa intii xagga aan ku maqnaa waxaa la odhan jiray ducee waxaana ku ducayn jiray roob waxaan u malaynayaa caawa hargeysa inayna iga baahna inaana roob ugu duceeyo waa ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo xafladdan shirkii burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha somalilanda goobjoog baan ka ahaa kii booramana goobjoog baan ka ahaa intiise shirka boorame kabacdi howla somalilan kama qayb gelin waana laygu yidhi hadalka gaabi de inaan idin salaamo unbaan u malaynayaa in layga rabay in laan duceeyana anaaba ka cudur daartay waxaan un rabaa halka inaan ka idhaaho wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo somalilan meel fiicanna waa noo marayaan noomase dhammaan aan ku celiyo wadahadallo laba sana ku dhowaad ah yaa annaka iyo mas-uuliyiinta somalilan noo socday haddaanu khaatumo nahay wadahadalladaasuna meel aad u fiican bay noogu marayaan noomase dhammaan waxaan rajaynayaa 18 May haddii ilaahayba nabad iyo caafimaad lagu gaadhsiiyo anoo mar kale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen cidna marti uma nihin cidna magan uma nihin waxaanu nahay dad reer dhulkan somalilan la odhan jiray leh oo ka mid ah oo waxay mudan tahay dib u dhisidda somalilan annaka oo miir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay yaanu u aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin de waxaan rajaynayaa bal markaa dambe insha allah ama ka horba inaanu howlahan soo afjaro aad iyo aad baad u mahadsantihin.